ciidamada kumaandooska danab ururka 162 ayaa howlgallo ku maray deegaanada xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalkani ku soo maray deegaanada Kooyame, Fuuma iyo Jiroole oo dhammaan ciidamada deegaanadaasi ku sameeyay kormeer indheendheen ah, ayna wax ka ogaanayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa howlgalkani hogaaminayay taliye ku-xigeenka ururka 162 ee ciidanka kumaandooska danab Cumar Shaafi Axmed. Ciidamada ayaana xaqiijiyay amni ahaanshaha deegaanada. Howlgalkani ayaa qayb ka ahaa howlgallo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska danab ay ka sameynayeen deegaanada Jubbooyinka oo qabaarijta lagula dagaalamayo. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka.